booliska Jabuuti ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay laba qof oo lagu eedeeyay inay ku howlanaayeen wareejinta iyo ka ganacsiga waxyaabaha amaanka dooriya. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu riday ciidamada saldhigga degmada Koowaad ayaa gacanta ku soo dhigay laba qof oo iibinayay waxyaabaha amaanka dooriya. Booliska ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya laba qof oo wajigooda la qariyay iyo laba kilogaraam oo xashiish ah. Eedeysanayaasha ayaa lagu xiray xabsiga madaniga ah ee Gaboode sida booliisku la wadaagay warbaahinta. Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasaaradda caafimaadka Jabuuti ay qabatay aqoon kororsi ku saabsan istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka cudurrada ka dhasha maandooriyaha, gaar ahaan tubaakada, kaasoo qayb ka ah qorshe ballaaran oo socon doona inta u dhexeysa 2024 ilaa 2028. Sidoo kale, siduu horey u sheegay wasiirka caafimaadka Jabuuti ayaa xusay in dadaallada ka hortagga waxyeelooyinka tubaakada iyo maandooriyaasha ay bilowdeen sanadkii 2007, iyada oo qorshuhu yahay in la yareeyo xanuunada halista ah ee ka dhasha waxyaabaha amaanka dooriya. Siyaasad ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa tilmaamaysa in gudaha dalka Jabuuti sanadkii ilaa 549 qof ay u geeriyoodaan xanuunada ka dhasha isticmaalka maandooriyaha, taasoo muujinaysa baahida loo qabo in la qaado tallaabooyin lagu yareynayo halista caafimaad oo tubaakadu leedahay.